midii caasimada Hargeysa oo saako halkan inagu la waabariistay oo quraacdi barta inagu la cunayeen ku ayaan iyagana mahad celinaya oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin waftigaas oo hoggaaminayay aqoonyahan Maxamed Cali Bile iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran Cabdinna Jaxsiyaad iyo dhammaan saraakiisha kale xisbiga kulmiye ee ku weheranaysay safarkoogan ay ku yimaadeen saaka magaalada Boorama waxaan leeyahay waad ku soo dhawaada magaalada aad iyo aad noo mahadsantiin si fiican aad u saaka u timaadeen halkan nagala soo qayb gasheen xafladani aad ka qurux badan leh waxaa kaloo nu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Hoodal Mustafa Shiin oo hadda inoo soo galay isagana aan mahadcelinayaa iyo dhammaan guddiga fulinta xisbiga kulmiye ee gobolka Hoodal oo iyaguna halkan saaka xafladda goobjoog u ah iyo dhammaan cid kasta oo ay ka go'an tahay xisbinimada xisbiga kulmiye ayaan halkan uga mahadcelinayaa waxaan halkan salaam u marinayaa gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne musharaxa ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay waxa kaloo halkan ku soo uga mahadnaqayaa dhalinyarta saaka ku soo biiraysa xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye ee Soomiyo waxaan leeyahay dhalinyarada Soomiye saaka xafladeeda inuu fadhino waxaad ku soo biirteen xisbigii horumarka waa xisbigii horumarka iyo cadaaladda ayaad ku soo biirteen waxa xisbigani kulmiye uu kaga duwan yahay xisaabta kale waa xisbi wata weel buuxa halkii xisaabta kale ka sitaan weel maran oo faaruq ah ayuu xisbiga kulmiye uu ka sitaa weel buuxa ayuu ka wataa walaalayaal waxa markhaati ma doona xisbiga kulmiye 7 sano oo xisbi xaakimka yahay isbeddelka weyn ee ku yimiday qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa min galbeed taasood ka wada dhareegsantihiin oo ayna waxay indhu arkayaan bay ilku gooyaan bay tiri ayay Soomaalidu ku maamadaa taa gabi markhaati baynu ka nahay waa waxyaabo aynu ku faanino ka xisbi ahaan inagu inaynu xisaabta kale kaga duwayeen walaalayaal mid labaad wax ogsoontiin xisbiga kulmiye inuu yahay xisbiga dhalinyarada xisbiga dhalinyarada inuu yahay ayaad ka dhareegsantihiin oo 7 sano xisbiga kulmiye xisbi xaakimka yahay inay dhalinyartii ugu badnayd ay Soomaaliland noqdeen xilalka ugu waaweyn ku ahaa maanta dhammaan waxaad arkaysaan wasaaradaha ugu waaweyn ee ugu miisaanka culus ee gobolka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dhalinyaro fadhido waad arkaysaan taas oo waxyaabaha xisbiga kulmiye uu maanta dadka ka iibinayo xisbiga kulmiye waxa weeyaan xisbigii samirka oo xisaabta kale wuxuu kaga duwan yahay dee samir iyo dulqaad waxaad arkaysaan intii sanadood inta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu dhisan yahay oo dhan wuxuu ahaa xisbigan xisbi mucaarad buu ahaa 7 sano ee maanta uu yahay xisbi xaakimka mooyaane intii hore xisbi mucaarad buu ahaa mucaaradnimadiisana uu ku samreeyay marka xisbiga wadan ee maanta inala loolamayo waxaanu sheegayaa adeer 12 sano ayaad kursigii baarlamaanka ku fadhiday maantana si fudud inaad madaxweynaha qaranka ku noqoto ayaad rabtaa taasi suurtagal imayso waxaanu kuu dirayna horta samirkii xisbiga kulmiye la yimiday ay ummadu ku baratay in leeg inaad soo samirto ood samirka soo barataan dulqaadkana soo barataan waxaanad ku bishaareysanaysaan in la ugu yaraan 7 sano ee ka badan inaad horta mucaaradada iska soo dhisataan oo mucaaradnimada ku soo kobacdaan markaasoo kursiga wadanka oo sareeya aad ima doontaan waxaan kaloo dhalinyarada xisbiga ku soo biiraysa Soomaaliya waxaan u sheegayaa waxaad garateen oo aad maanta ka qayb ka mid aad noqoteen xisbi ballaaran oo bari ilaa min galbeed isku xiran oo dadkiisa iyo dhulkiisaba uu mid yahay waxaan nagu soo dhaweynayaa gamcaad u furan qalbi furan iyo soo dhaweyn wanaagsan waan soo gaabinayaa hadalka waxaan imika ku soo dhaweynayaa ururka dhalinyarada Soomaaliya gudoomiyahooga su-aalkan isna kelmadiisa uga dhigta.